dhawaada saaxiibyal meel kasta oo kala socotaan warbixintan kooban waxaan idinku bari doonaa waa maxay gantaalada ay ku tartamayaan dalka Iran iyo Israa'il ee loo yaqaan hannaanka difaaca sidaas u shaqeeyaan hannaanka difaaca ee ugu weyn caalamka ee ku dagaalamayaan hadda Iran iyo sidoo kale Israa'il u diyaar garooba waxaan ku bilownay fiidmada October 1 ee la soo dhaafay waxaa meel kasta oo ka mid ah Israa'il iyo dhulka Falastiiniinta ee gumaysanayso ka dhacay Siiriyada waqti Iran ay qaadisay jawaabteeda gantaalada ay ku jawaabisay weerarada ee Israa'il ku qaaday gudaha dhulka Iran inta badan ee gantaalada howlgalka ee Iran ay qaaday ayaa lagu magac daray ballanqaadka dhabta ee labaad iyadoo ay gaareen bartilmaameedyadooda inkastoo ay isku dayayeen jawaab celinta ee quusta nidaamka difaaca hawada ee Israa'il oo ay taageerayaan wadaha reer galbeedka iyo sidoo kale gobolka oo hogaminaya Mareykanka dadka deegaanka iyo muuqaaladuubay gantaalada ee Iran oo ku dhacaya waxaana dhinaca socday sida ay ku farxeen dhawaaq ee qarxiyadani falastiiniinta ku nool daanta galbeed bariga Gaza iyo gudaha dhulka la haysto iyo sidoo kale reer Urdun oo si cadi u arkay qarxiyada ehlaaca Iran ayaa adeegsaday gantaalada balaastikada iyo sidoo kale gantaalada hawada sare iyadoo u suurta gashay inay gaaraan bartilmaameedyada rubuc saac wax ka yar xilli gumaysiga ee Israa'il ay ridaysay gantaaladeeda ee ka hortaga isla saacadaas ra'iisul wasaare ee Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay Iran waxay samaysay khalad weyn laakiin jawaabta dambe ee Israa'il oo ay bartilmaameedyada diyaaradda ee ku duqaysay gudaha Iran ma aysan ahayn mid ballaaran sida Tel Aviv ay ku hanjabtay sidaas darteed xisaabinta hadda way kala duwan tahay haddana saacadan wixii ka dambeeyay Israa'il waxay garowsatay in aysan waxba ka qaban karin mawjadaha gantaalada ee noocana haddii aysan kordhin taageerada Mareykanka sidaas darteed 13-kii Oktoobar wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay damacsan tahay in la geeyo Israa'il nidaamka difaaca hawada ee Tad oo lagu talagalay in lagu hortago gantaalada ridada dheer ee ku sii jeeda Israa'il iyadoo weliyan askar Mareykan oo qayb ka qaadan doona adeegsiga hubkan difaaca ee Tad iyo sidoo kale qayb ka qaadashada ilaalinta ee Israa'il Pentagonka Mareykanka ayaa qiil uga dhigay soo daad guraynta nidaamkan ee Mareykanka ee Israa'il iyadoo sheegtay inay ku timi kadib weerarada Iran ee aan hore loo arag ee ka dhankaa Israa'il 13-kii Abriil iyo mar kale 1-dii Oktoobar halka ay Iran u jaahaysatay dhinaceeda inay raadiso nidaamka difaaca S-400 ee dalka Ruushka sida ay u heli lahayd kadib ku dhawaaqida ee Israa'il ee helitaanka nidaamka difaaca Mareykanka ee Tad caqabada ee Israa'il soo wajahday maysan ahayn oo kaliya in gantaalada Iran ay ka hortagi weyday inkastoo nidaamka difaaca hawada ee qalabsan ee ciidamada Israa'il uu ka kooban yahay dhowr lakab oo issaaran kuwaasoo mid kasta oo ka mid a loo xilsaaray inay ka hortagaan khataro gaara oo kala dugan hawada sare ee Israa'il oo ay ku horayaan kuwa loogu talagalay hanjabaadaha sida gantaalada balaastikada iyo gantaalada kuruuska madaafiicda tirada droonka iyo noocyo kala dugan oo huba waxaana inta badan ay ka hortagaan bartilmaameedyadooda inta u dhaxaysa qiyaastii 4 ilaa 7 kilomitir iyadoo ay ugu horayaan waxaana ugu horaya habka difaaca ee Israa'il iyo habka difaaca ee Israa'il ugu horeeya habka difaaca ee David oo lagu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada dhexe iyo sidoo kale kuwa ridada dheer iyadoo uga hortagi karaan bartilmaameedyada ilaa iyo 4 kilomitir ilaa iyo 300 kilomitir waxaa gudbayntii jiray nidaamka difaaca ee gantaalada Israa'il ee loo yaqaano fallaadha koowaad iyo fallaadha labaad ama RO2 iyo RO1 kuwaasoo lagu talagalay in gantaalada ridada gaaban iyo gantaalada ridada dhexe ay uga hortagaan markay soo galaan jawiga hawada ee Israa'il waxaana ugu dambeeyay oo Israa'il ay lahayd nidaamka RO3 oo lagu talagalay inay uga hortagaan gantaalada ridada dheer inta jawiga aysan soo galin Israa'il taasoo ka dhigaysa nidaam difaac oo ku habboon inuu ka hortago gantaalada qaaradaha ka gudba nasiib darro 1-dii Oktoobar gantaalada Iran ayaa daaha ka qaaday farqiga weyn ee ka jira nidaamka difaaca hawada ee Israa'il iyo sida ay ugu guuldaraysteen in hawada Israa'il ay ka ilaaliso weerarada cadowgeeda badan sida ay ugu guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarada ee Iran nidaamka difaaca lakabyada badan ee Israa'il kuma guuleysan sidoo kale inay ogaadaan ama ay ka hortagaan diyaarada aan duuliyaha lahayn ee leh saxiixa raadarada hooseeya si ay ugu duulaan sanka hoose ee bartilmaameedyada ee Israa'il sida inay beegsadaan xarunta ugu weyn ee ciidamada Israa'il ee qolka lagu cunteeyo oo ay ka dambeeyeen Xisbullah karaan xarunta ee Golan ama duqeymaha diyaaradda daroonka ee Xisbullah si ay u beegsadaan guriga Netanyahu siday muujiyeen gantaalada balaastikada ee Iran ee dhadhaadka oo leh
madaxyo fudud ay si fiican awood ugu leh inay jahwareeriyaan oo ay kala fardhiyaan difaaca hawada ee Israa'il oo ka baxsadaan. Tan waxay keentay in Maraykanku uu qaaday tallaabooyin degdeg ah oo aan hore loo arag oo ku samatay bixinaya hawada ee Israa'il, iyadoo soo diray markii ugu horeysay nidaamka difaaca ee Taad oo san Maraykanku u ogolayn in caalamka uu ku faafo, oo habka ugu cusub uguna waxtarka badan ee difaaca guud ahaan Maraykanku u haysto ee ka hortaga gantaalada balaastikada ah. Haddaba halkan wixii ka dambeeyay nidaamka ee Taad ma difaaci doonaan Israa'il? Aan ogaanno sida uu shaqeeyaan guud ahaan nidaamka difaaca ee caalamka oo ku jira nidaamka Taad, iyo sidoo kale waxa uu yahay hubka loo yaqaano nidaamka ee difaaca gantaalada. Ugu horreyntii, nidaamka Taad waa nidaam diiradda saaraya ka hortaga gantaalada raddada gaaban iyo kuwa raddada dhexe inta lagu jiro jawigooda ugu dambeeya ee marxaladda ay kusoo gelayaan jawiga dhulka si ay u weeraraan bartilmaameedyada, iyadoo nidaamka ee gantaalada Taad ay uga hortagi karaan gantaalada kale ilaa iyo 200 kilomitir iyo jooga sare ee hawada qiyaastii 150 kilomitir. Nidaamkani Taad wuxuu ilaaliyaa aag weyn marka loo eego nidaamka difaaca hawada ee kale ee Mareykanka Patriotiga, waxaana uu ku shaqeeyaa si isku xidhan nidaamka difaaca gantaalada badda ee Aegis Taad, kaasoo bixiya lakabyo dheeri ah oo difaaca dhinaca badda. Si kastaba ha noqotee, nidaamka difaaca Mareykanka ee Taad awood ahaan kama weyna marka loo eego nidaamka difaaca ee Israa'il ay hore u haysatay ee RO3, balse ujeeddada loogu talagalay ee loo geeyay Israa'il waa in Israa'il la siiyo lakabyo ilaalina si ay isugu dayaan in nidaamka difaaca Mareykanka ee Taad ay buuxiyaan daldaloolada ee ka dhex muuqda nidaamka difaaca ee Israa'il. Nidaamka gantaalada difaaca ee Taad ayaa laga yaabaa in loo tixgeliyo kan ugu cusub uguna cufan ee nidaamka difaaca gantaalada Mareykanka, laakiin maaha nidaamka keliya ee ku xoogga badan uguna caansan nidaamyada dunida oo dhan. Kahor inta aan laga hadal iyaga, waxaynu caddayn doonaa qaar ka mid ah faahfaahinada xasaasiga ah ee ku saabsan nidaamka difaaca gantaalada, qaybahooda, iyo qaabka ay u shaqeeyaan si hanjabaadaha ugu ilaaliyaan kobaha bartilmaameedyada ee hawada sare. Ugu horreyntii, waa maxay nidaamka difaaca hawadu? Isla markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, tartanka hubka ee gantaalada ayaa ka qarxay labada tiir ee dunida ee xilligaasi oo kala ahaa Ameerika iyo Midowga Soofiyeed, iyadoo burbur xooggan uu soo gaadhay waddooyinka ee Jarmalka ee laga adkaaday, iyo labada cadow ay heleen tiknoolajiyada cusub ee hubka casriga ah ee farsamada gantaalada loo yaqaano V2, gantaaladana ayay ku daayay Ingiriiska 1994, waxaana dadka ee reer London ay u yaqaanaan tuubooyinka gaaska ee duulaya. Gantaalada V2 ayaa ahaa qayb ka mid ah barnaamijka gantaalada ee Jarmalku uu soo saaray. Haddaba tartanka hubka aan loo baahnayn in lagu dhawaaqo, Ruushku wuxuu ku guuleystay inuu helo hadhaadiga ee warshadaha gantaalada ee Naasiga kadib jabkii ee Jarmalka. Maraykanku wuxuu ku guuleystay inuu soo jiito inta badan saynisyahannadii Jarmalka ee ka shaqeyn jiray barnaamijka gantaalada ee Naasiga, laakiin markii qolo kasta ay bilowday hubaynta ee ceerka, waxaa bilowday tartanka cusub kaasoo ah baadigoobka ee dhulka looga ilaalinayo gantaalaha. Dhinaca kale, waxaa halkan ka soo baxay baahida loo qabo nidaamka difaaca oo lagula dagaalamo gantaaladaasi. Nidaamyada difaaca gantaalada waxaa badanaa loo yaqaanaa si gaara si ay ula tacaalaan khataraha hawada ee aadka u degdegaya, sida hababka difaaca gantaalada balaastikada ah, gaar ahaan marka loo eego nidaamyada kale ee difaaca hawada sida hababka gantaalada lidka diyaaradaha oo aad u xadidan, kuwaasoo inta badan ku fashilmi doona inay ka hortagaan khataraha ee aadka u degdegaya. Horumarinta gantaalada balaastikada ah gaar ahaan waxay muujisay baahida loo qabo nidaamka difaaca gantaalada horumarsan si ay uga hortagaan khatartooda. Markaasi nidaamyada difaaca gantaalada ugu awoodda badan ayaa yimi inay ka jawaabaan halista gantaalada balaastikada ah ee horumarsan oo aad u xoogan. Gantaalada balaastikada ayaa waxaa loo yaqaanaa gantaalada qaada dariiqa balaastikada si ay u gaarsiiyaan madaxyo oo dagaal oo horey loo go'aamiyey bartilmaameedyo, iyadoo arrintan ay ku bilaabanayso in gantaalku uu ku shaqeeyo matoor khaasa oo sii gudbiya hawada sare, kadibna wuxuu ku soo noqdaa jawiga dhulka si ugu soo dego halka la rabay oo u garaaco. Gantaalada balaastikada iyo guud ahaan ah yoolka koowaad ee nidaamyadani oo weli ah inay bixiyaan ilaalinta ugu badan ee khatar kasta oo ka imaanaysa hubka hawada. Inkastoo nidaamka Taad uu muhiim u yahay inuu ka hortago hubka hawada sare oo ay ugu horreeyaan gantaalada balaastikada iyo diyaaradda dagaalka, haddana dhibaatooyinka kale ee wajahaya nidaamkan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qarashka badan ee horumarintiisa,
هول جلنتيسا يسدوك الأديك سيسا وعاد وعادك ما دام ندام كتاد وبهن يهي إلو تمراد وعاد وبدن كنا شقية رادار كيسا هرمرسن مركا إلا بربرق رادار كي ندام كتفاع مريكي أبترياضيكا وحو بهن يهي لبكرنطو وقياستي أبغولي كنتا كيلوات هالك رادار كتاد وبهن يهي قياستي طبانشار سيدة تسالعان رادار هذا أنتي بي واي وحو بهن يهين ونوغيو كورانتو احاساسي اع وغاري قياس تهال دبيع هال ميقواد كواسي سو حولا او استعمال شيدالك نظام يدو محيسدو كلا لكل من خطروا وين يدو لومر يحيلا ديقالك الكترونيكا سيدا نظام كشامنكا يو الرد انترنتكا كواسو لغي ابو اني ساميان وحقبت كودا اي قدشدا واجبات كودا احاساسي هدي لغو ورا وردنا اي خطر اتاي اني عريميان نظام كني قبيسي الكترونيكا marka la eego nidaamka difaaca ee taal unugyadaas ee lagu talagalay in masuul ay ka noqdaan difaaca gantaalada waxa loo yaqaan baytariyada difaaca gantaalaha waxayna ka kooban yihiin dhowr qaybood oo xasaasi ah oo wada shaqeeya kuwaas mid kasta oo ka mid ah door muhiim ah u ka ciyaara si guul loogu ogaado oo loo dabagalo oo looga hortago khatara ee hawada una kugu horeeya in masuulka ka ah nidaamka difaaca gantaalada sida taal iyo sidoo kale nidaamyada kale ee la midka ah wa nidaamka raadaarka kaas oo ah isha nidaamka ee difaaca gantaalada oo ogaanaya cirka sare iyadoo raadinaya khatar kasta oo soo socota sababta ogaanshaha hore ee hanjabaadaha hawada iyo awoodda si joogta loola socda bartilmaameedyadu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee laga maarmaanka u ah kahortaga khatara ee hawada sare sidoo kale nidaamyada raadaaradu waxay la shaqeeyaan dareemayaasha dayax gacmeedka qibaaka kale ee muhiimka ee nidaamyada difaaca waa taliska iyo xakamaynta kaasoo loo tixgelin karo maskaxda ku jirta nidaamka ee difaaca lafteeduna waa inuu soo ururiyo xogta ee laga helayo haabka raadaarka oo uu aqoonsado khataraha loo baahan yahay iska hormaadyada degdega ah iyo soo saarista amarada ee lagu ridayo nidaamka gantaalada kahortaga ee cadowga sidoo kale xawaaraha dheeraynta ee ku dhaqaaqi karaan gantaalada difaaca ee kahortaga ayaa tiirka kale ugu muhiimsan ee ka dhigaya hannaanada difaaca kuwa ugu muhiimsan ee dunida gantaalada ee kahortagu sidoo kale waxay u baahan yihiin gawaadhida waaweyn ee inta badan lagu arko sawirada iyago dhabarka ku sita weelasha gantaalada ee interceptor laakiin maraykanku keligii maaha inuu horumariyo nidaamka difaaca gantaalada ee ugu adag ee caalamka marka laga soo tago nidaamka difaaca gantaalada maraykanka ee taad waxaa jira dhowr kale oo nidaam oo leh awood u dhigan ama ka sareeya tusaale ahaan nidaamka difaaca ruushka ee S-400 sanadkii 1993 ruushka ayaa bilaabay inuu sameeyo hannaanka difaaca gantaalada ee S-400 kaas oo ah noocii ugu dambeeyey ee gantaalada ugu horreeyey ee S-300 waxayna bilowdeen dabayaqadii 1998 waxayna galeen adeega militariga 2007 S-400 waa mid ka mid ah hannaanka ugu awoodda badan ee difaaca hawada ee hubka ruushka waxaana uu la mid yahay nidaamka maraykanka ee taad waxaa lagu talagalay inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhammaan noocyada kala duwan ee gantaalada waxay gaadhaan masaafo ka badan 400 oo kiilomitir tanna waxay siinaysaa awood looga hortagi karo dhammaan hanjabaadaha masaafo aad u dheer nidaamkan ruushka ee S-400 wuxuu ku tirsan yahay 4 nooc oo gantaalo ah taas oo kor u qaadaysa awoodda uu leeyahay inuu wax ka qabto khataro badan oo hawada oo kala duwan masaafo badan tanna waxay ka dhigaysaa nidaamka difaaca oo ah lakabyo dhowra oo awood u leh inuu dhexgalo bartilmaameedyo kuwa dhow iyo sidoo kale kuwa fogba khubarada militariguna waxay aaminsan yihiin in nidaamka difaaca ruushka ee S-400 uu u taagan yahay khatar halisa balse sidoo kale waa inaad ogaataa in nidaamyada difaaca ay ku hormarsan sida taad iyo S-400 labaduba ay la kulmi karaan caqabado oo la filaana oo lagu burburin karo taas oo ka iman karta diyaaradaha qarsoodiga ah iyo diyaaradaha wax duqeeya sida F-22, F-35, SU-57 ama B-2 kuwaas oo diyaarado qarsoodi ah oo ku duuli kara gudaha dhulka ee cadowga ee ay ilaalinayaan nidaamyada difaaca kadibna burburin kara laakiin diyaaradahan laftoodu waxay la kulmi karaan caqabado dhaba iyadoo loo arko in nidaamka difaaca ruushka ee S-400 uu ogaan karo waana sababaha maraykanku uu cunuqbateynta ugu soo rogay qaar ka mid ah xulufadiisa ee iibsaday nidaamka ruushka ee S-400
وانا سببتا كاني ان ايران هم مقرأ او قبطا انا ايبستا ندامك دفاعا الروشك ايه سافر بقل يولاعا كايماني ودماغ رقل باتكا او سيس دبشوغ او شاقي ان روشك او دري تلك ايران ام او دوني انو سيو هدي عن ديبو قلابا مرايك هالكاسو ندامك دفاعا كنتالاد مرايك ايه باتريوتك او ياي ميدكا وو عان سنا ايه ندامك دفاعا ود ايه دوني دا ندامك انا ايه لو استمعالا انو كوشها خطراعا كنتالاد هرتادا كابن iyo kuwa ridada dhaxa nidaamka difaaca mareykanka patriotiga ee caan ka noqday doorkiisa uu ku lahaa dagaalkii gacanka 1991 isagoo muujiyay waxtarkiisa ee uga hortagaya kantaalada balaastikada ee iskud tori markaas nidaamkan wuxuu soo maray casriyeyn badan oo ay ku jiraan cusboonaysiinta ee lagu ogaanayo bartilmaameedyada raadarada iyadoo nuucyadiisu ugu dambeeyay loo yaqaano back 3 tan waxay ogolaanaysaa nidaamka difaaca ee patriotiga inu la shaqeeyo nidaamyada kale ee difaaca gantaalaha sida hanaanka difaaca badda ee Mareyka ee AEGIS ama nidaamka TAD isagoo hanaanka difaaca ee TAD uu gudbinayo nidaamyadan si uga hortagaan khatara uusan awood u lahayn inuu ka hortago dhinaca galashiina ee ku guuleystay 1990-kii si uu helo baytariyada ee patriotic ee Mareykanka tan waxa uu ogolaatay inuu ku darsado tiknoolajiyada nidaamka difaaca S-300 oo ka helay Ruushka si ugu dambeyntii dalka Shiinaha uu dhisto nidaamkiisa difaaca ee u gaarka ah ee Huntington 9 oo kan ugu fiican ilaa maanta kaasoo soo galay adeegga ciidamada ee Shiinaha 1997-dii nidaamkan Shiinuhu wuxuu ka hortagi karaa noocyo kala duwan oo diyaaradda dagaalka ah helikobterada taroonka gantaalada ridada dhexe kuwa ridada dheer laakiin khubaro badan ayaa u arkay in hanaankan uu ka tagay yaryahay marka loo eego dhiggiisa ee dalka Ruushka ee 400 hidda haddii uu la mid yahay hanaanka difaaca ee Mareykanka ee patriotiga taas oo sababtay in dalka Shiinuhu ay iibsato markii dambe hanaanka difaaca Ruushka ee 400